Abdullahi Maane Sufur oo gudoomiye gobol Giraan ee dowlad goboleed Kirishabeelle ayaa waxa uu dhagaxdhig ku sameeyay garoonka diyaaradaha ee Wasqaleef ee magaalada Beledweyne ka oo ahaa mid inta badan xilliyada roobka ay istaagaan duulimaadka garoonka diyaaradaha ee Wasqaleef ee Beledweyne kormeerkiinaynta kadib waxa saxaafadda la hadlay gudoomiye gobol Giraan ee dowlad goboleed Kirishabeelle Abdullahi Ahmed Maane Sufur oo iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan maamulka Kirishabeelle waxay si wadajir ah u tilmaameen in garoonka Beledweyne ay dayactir mugla ka qaadan doonaan een xog fara badan oo aan ka aruurinay ee dadweynaha ee gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne een baahida ay u qabaan in wax laga qabto garoonkan diyaaradaha een oo aan la kaalmaysan ama aan la shargareynay in xafiisyada UN ka halkan ee waxaan isla qaadanay si aan cid kasta oo garoonkan in wax laga qabto dhismihiisa gacan uga geysan karta aan baaq halkan uga jeedino madaxa xafiiska UN ka halkan tiimkan walaalaheena iyo maamulka gobolka iyo dadweynaha ee gobolka ku nool inta wax ka geysan karta maanta inaan isla qaadanay inaan garoonkii mashruucan biyaha looga xirayo oo soo jeedinteeni iyo xogtii baahida dhabta ah loo qabay in garoonka wax laga qabto aan ula tagnay xafiiska UN-ka waxaan isla qaadanay in marka ugu horeyso aan iska kaalmaysano mashruucan biyaha looga leexinayo garoonka marka hore kaasoo ah kii lagu sameyn lahaa garoonka ka hor garoonka waxba lagama qaban karo ilaa biyahan laga leexiyo oo laga qabto marka kabacdi baa wax laga qaban karaa marka nasiib wanaag maanta ilaahay nasiibkani ayaankeenu ka dhigay inaan mashruucii qaybta ugu horreysay ee biyaha looga leexinayo garoonka maanta halkan aan u taaganahay annaga iyo UN-ka annagoo ka wakiila mujtamaca ama shacabka reer Hiiraan iyo UN-ka caalamkii kale ka wakiila waxaan leenahay marka anigu ka maamul gobol ahaan anoo ku hadlaya codka gobolka Hiiraan shacabka ku nool gaar ahaan dadkan ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad iyo guul iyo raynrayn u ah dadka reer Hiiraan dadka reer Hirshabeelle waxaa loo soo jeestay xilligii wax la qaban lahaa oo wax laga qaban lahaa garoonkan waxaan haysanaa ballanqaadkii ugu fiicnaa abid in garoonkan looga maarmo in maaragtay garoomo kale laga dego taas marka falilaahi alxamdu ilaahi baa lagu mahadinayaa gentlemen from the Hirshabeelle administration and gentlemen from the press what brings us here today is a discussion about this very important asset we have here the Beledweyne airport and what we can do to support the administration make sure that the airport is functional and open at all times we're working closely and under the leadership of President Waare and the governor we're working with the administration to mobilize resources and by reaching out to our international partners in addition to the assurances we have received from the Hirshabeelle administration that there will be a similar outreach to the business and the diaspora community so that funds and necessary assistance can be mobilized to expand the airport and to improve the airport and make sure that irrespective of what the weather situation is the airport is kept open as you realize of course the airport is a nerve center for economic activity once we have a fully functional airport that's open at all times it will expand commerce trade business in Hirshabeelle region and it's one of the priorities of the Mohamed Tawana Ilaw wararka telefishiga caalamiga Star Beledweyne